بسم الله الرحمن الرحيم كلن تفا الى فرصه يلا كان دو ودا برامج غار او لون كو حدلاي مالنتا خوسك عالميغه قرالك اخرسك او يها قبن قابدي وزاره والبرشدي دايو يو تعليم سري دوله غولاته كونفر غلبيدا كاسو او لو قبدي مغالدا بيدبا مناسبه او لك وين اياي خوسك يو اساسوسينتا مالنتا عالميغه اخرسك يو قرالك او لن اسي ان لو خوس سيدك سبتمبر سنه ولبا يا ولبا حقوقيب غلي مسؤولين كو ترسن كونفر غلبيدا بهدا والبرشدا اقون يهانو دالنجيرو ايو مسؤولين كو ترسن وزاره والبرشدا هيداه ايتالين سرا كونفر غلبدون كو هوريا غاسما غود فضل عبد الله مرسلا مناسبه انتي صوت ولبا لحك بندكاي غبابين ايو مهمه ولبا ندا تقار اي مسؤولين تي يو حمغا قادنا اني قفسكي قرالكا اي دولت دي دهه كانك يا هايتي dad ka reer guuraaga ah hadda linka jeeyay meelo iyo roogan masuulinta xuquuq galay munaasabada yaa si weyn handhaway in iyo ka dadaala doonaan geeka oo kale ama iyo ololana soo biye in iyo at maalan intanka fayle in la weynayaa ta anka dambeen munaasabada ka waliba antii socotay oo hadalay agaasma walbarashada wasaaradda indhaha iyo qalin sare fonfur galbeed fadal abdullahi mursal ee isla horumarinta walbarashada tayada deegaanada Koonfur Galbeed iyo tan ee ta olole kale oo bilaaran oo la ka weynayo doona geeka oo kale sanad walba 8ka September oo la xuso maalinta akhriska iyo qoraalka ee adduunka Hussein in maalintan ay tahay maalin caalami ah ee ololahi akhriska iyo qoraalka aan halkaas ka sii wadno aanan sii dardargeli doona insha Allah taala ee Koonfur Galbeed guud ahaan waxa la dhahay in analyst-kii ugu dambeeyay la sameeyay dadka wax qoro waxna akhriyo boqolkiiba waxa waa 43 it means percentage badan aan noo dhiman insha Allah taala waana ku dadaali doonaa percentage ka dhimana sidii aan ku xaqiijin lahayn ee dhamaan marti sharafka waxa la yeeso dhawaada in luqad la bartani waxa waa wax aad muhiim u ah ee Nabi sallallahu alayhi wasallam saxaabada kamida wuxuu u diray yahuuda wuxuuna ku dhahay soo baro luqada yahuudka yahuudiyiinta ay ku hadlaan wuxuuna ku soo bartay saxaabigaas 15 maalmo gudaheeda xadiiska nabigana wuxuu ahaay man allama luqata qawmin amma nasharahum luqad marka la bartaa aad ay u muhiimsan tahay marka anagana waa inaan ku faanaa luqadeena muhiimadana siinaa dadkana ay noo soo hujiroodaan si ay luqadeena u bartaan een anaga inaan iska doodoonin luqada kale mar walba aan ku faanaa luqadeena ee wasaaradda waxay sameysay ee horumarin dhanka luqadda sida in la saaray gudigii afka maayga ee dawladda Koonfur Galbeed ay magacaawday dardargelinta iyo horumarinta lahjada maaygana iyadana shaqadeeda ay wali socoto ee horumar badan ee gaari doono muddada soo socota insha Allah ee waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa kelmadeeda anigoo siinayo dadka iga dambeeyo fursada ay ku hadlaan هذا أمهات سنتين دمانتين سورة وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كونفر غلبيد صوماليا وبرنامج كان هابابولي كنتي إلى كما سنتا أنت أشكو بعد إن شاء الله تعالى برنامج كا أغرس إي قرال أصلا والكست ولا أصلا إيه سأصدراتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم آيادين كهريين إلا هكدي إياي ميكو هذا لاينا أغرينتا اقرأ باسم ربك الذي خلق كنت مهمة يا أهمية يا لتا يا ميلا لكو كسكورا إن شاء الله تعالى كل ميلا إير جنيانة إن ولنا الأغري ولنا القرى إن كسو سومالي ذا والأغريو كهنون بغلاين إن شاء الله تعالى مكا إن أغرسك حوك سارني قرالة إن شاء الله تعالى مي شينسة هرمرضة مي كقوين قفك كل ما رسو الأغري مي نقدي لنقو والمركاسي وسكو مقناي حكا كررو وان شل دوني ما حقيقة إن شل دوني قفك أغريس كبضان يقول قفك أغريس كقاوة إن شاء الله تعالى مركا مي إن بضان ديد قريان إن أغرين تنال بضي قرارة تنال بضي إن شاء الله تعالى وزارة أنا كمها سنت برنامج كون يا قوان قابدي إذا أنكم ما نقال وانا حطوا وانا وانا كفر أحسن برنامج كان في أغرس في قرارك أنت يا حقوي هذا ما إذا إذا مرنا هنلا وانا جيك أوكر ومالنتي لترن سيدي أما أغرس في قرارك سيدي سنة دوين سنة أكتوبر نوالو غورو كورما
والقدر يكون جاهل هو العلم نور والجهل ظلام المنك برد قران هذا اقرس هذا نم منك اقرس بدن او قران بدن يقول برش فيلا ادقيك هذه قران بدن صوب بدن فرت مارن مارن سي دمبيت اس بدلاس اقرس هو بدن والبدن او زائد يا مرنا يا كان هو ومعاك مالون يوم يتهم ينوي وزارة وبرشدة ويفرانة أما يشيغانة دردارانهان انتي قرآن كان أخرس لديرسي تولوينك دقموينك حافظو سيدي أولوها مارنة أو لقصو بياي أوكرا حيثو بياي برنامج أو حافظو لكواي قليو أخرس يقرآن انتي لك تحقري ايه دي ادان ما سنتين ومالين ايه نوي مسيدين ستمبر ومالمو أو لقصو يا كميداتا أوكي إدين كيف أو إيه ما هو مالك جديد سبتمبر لما كل وقتي كده كنتي ومالين قصد بدون صوت أو أي بيتا والبرشة وطن ويبوا وعيوها مثلا قصد بريادة كم تصور البرضو وسائشة أو تعليم تم سوى لك برضو يوم يبوا مين كفضل أخري سبرا لك فضل مركا قبطه وقص ويبوا والان برو كورد والان أخري كورد والبرشة سبرا لك تميار كورد نلوي بديرس ما والان برضو كورد سأستراتيجية كل دور من كبار المسكالة تكوين أو آخر سفرة أو لقصو بيك أو كل دولة ديالة قرعة وزارة وبرشة ده يبرون بيك هرمود إنك دولة هرمود إنك طبعا تاريخ ده وين شيء جاي كسؤال قبض أو خير فرتي أورولوجي جري أو تدخل في كباب يعني يصير خمسة لاي جهة ليك هي وبرع الله عنده أو دولة دي خورة سودري marka kulli dulin sidee bay boobar marka dugu yimid meel badan ee farasiiba dadaladii oo meel boodadka ee walaalka baraw ee runtii tirada geeka oo wal quraas oo akhri korta oo deegaanada ku roobta ee meel bataway kulli sidii sheegaday inii ee jirta marka insha Allah waliba waxaan kulli oo ee jaamacadii magaalada shaqayn ee ku qoray bay Soomaaliya oo dhawaan kulli waliba balan qaaday oo qaybtan uu qaadan doono oo mujtamaa bulshada dhinay kiga oo kulli waliba ينقد تعرف براتك أرجع طب أو ما يبغى رنتي أرجع أنا سكولات كده أرجع أنا جامعة كده أرجع أنا بالله ما يبغى فرشة بس أعطوه كده أرجع أنا إني نقد تصدق كل يوم يبغى إذا بقى ديال إذا ما يبغى غير ديال مركز شباب والله ما بس تحت إذا كبر حسنا إني ديك ما يبغى زيادة كل كم قاعد دبل تيجي مالتين توبين مركز وقت بقى وده كم تبتي إذا ما سنين لما مسجدين تر مرحلة الجولة ده كله في ريان وعمل في عن أوله فرح كروى ما شاء الله وحاسس رجعنا إن شاء الله إن لسي كرة لسي زائدية حضب ماله لجاري كرو المجال ده بعيد بعدين جوجنوا حكون الخلق عادوا بدن وحاجروا ده عادوا بدن ودقة وحبرشاد كجرا وأنا ودي كرين إسكول دي تيجي كرين سوا وجرا haba jiraan dadkaas marka qaar kood waxa laga yaabaa inaysan fahamsanayn hata muhiimada waxbarashada la inaysan fahamsanayn oo hata iska bixi lahayn ama hata wasaaradu ay sameeyso iskuulad lacag laan oo ay gaari karaan laakiin ay jirto inaysan fahamsanayn marka maanta kala waxa fiicneyd wasaaradan ku dhirigelinayna iyo baahdo waxbarashada aan qayb ka nahay in olole la sameeyo oo lagu gaarayo xaafadaha gudaha lagu gaarayo oo ardada iyo hab kasta oo loo isticmaalo kala loo isticmaalo karo ama loo isticmaalo hab suugaaneed ama loo isticmaalo hab banaanbax iyo kulan weyn
oo maxay ahayday dadka lagu sheegay insha Allah ama silsilad media ah oo dadka lagu gaarsiinay hadba si loo isticmaali karo marka waxaan dhiirigelinaynaa in maanta caalamiga ee akhris qoraalka wasaaradu waxa ku garab istaagannahay maalin aad u fiican oo maalmaha lagu xuso ugu qiimaha badan waa aayadda ugu horeysa nabi kalee salaam uu soo deegtay ee akhra la dhahay marka waxaan insha Allah wasaaradan ku garab istaagayna idan ku dhiirigelinaynaa in la zaaidiyo dhiirigelinta waxbarashada insha Allah waxaan leenahay kor laakiin ma buu adkaar tiyaar yar oo nololiska saabsan oo hayaatada yaani guruu ku bahowshay ha galowshay jiifka maana kula galowshay ku bahowshay adkaarti yaani muhiimka oo nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ninjid ee muhiimnga anamay malee goboladan waxyaabaha may walaayar ku hooseen Soomaali may buu amadalan leeyahay hadda man ololihii leeyay loogadi hooyo leeraay may buu hadda lahjada sida qodobka shanaad dastuurka jamhuuriyadda ka qoranyi dastuurka gaarka loogada Soomaaliga may buu ahmaa ee mahatiri way saas dartii horba may leen qorne mayti horba may qorne loogu hooyo luguraa maana uu hooyday bimaana loogadi hooyo aan deerno galbeed is left garan helwi leedin isku sa ama inta jeed aadatan inta ku way inta bal oo kale baraw naga fahmo kor laakiin ma dadkan ku guudireen wal hata gudoomiyaha daay sheegay dadkan ku guudireen ma hayd wal usmaan banka saana ha ku roor yali inay dadka marka wal kale ba ku faniin jiray saas dartii amay nin baahanya ani luugadiyo oo maarne luugada ay luugayo oo ninka ba marka luugu hooyay meed isku hooyay mi inti lan go'daraad jeegay meed waxaan ku wada marka reeta dartii amaan oo ka dheeradaan maylin baahanya ani wala barada midil kidi al ulamaa warath anbiya inma yakhsha allaha min ibadihi al ulamaa midil kidi wal barashale ka deereen ma lan jaahila aalima nagado mana aalim dadka la amaani magalo hal yasta walidina yaalamuna walidina la yaalamun marka managa kor ila maarnaa ila ofqal barada walaha akhrisada ilmu naafaan hal bardoy ilmu maadiga hal bardoy ilmu oo maarnaa na ilmu oo diinigan hal bardoy maadigan hal bardoy ilaahay subhanahu wa ta'ala mayle ilmu inta khair badan oo la barada awwal ku qabla may buu fa'lam annahu la ilaha illa allah fa'lam annahu la ilaha illa allah dad ilaahay barata kadib iyo wastaga firliidan kale ka jiraa yahayna waan id qiimo le oo mailer haasugee ko kala dunida lan ku dabal dego sida la sheegay akhrisii qoraal way waaha meelo oo la ku galo waay mailer ama mailer haas of kasta walan sheegas meelad ha ku galaas tusaale oo kale una aan hata markaas ku hadala maadaama arimaha bulshada aan ka dhax jara badana walaal kulumaanay dad oo idan far badan oo walan qoraan dadka iskoolaadka roogan way ku yaabey dadka in kooyow dad walna qoro kor walna akhri kor iniyeen laakiin wan walin in kooyey markasta aragaane dad walbanka dhawaadaan iskoolaad kale oo wali jaraana oo meel raayso iskoolaadkan oo dadban leeraw oo dadka weyn walan ka dhikaw aqabado on ka badan una nahay wali ataa intaham gaade hooda erto u biyaane intahamki hadii aariyana qofka warqadaha gaadaan hor fadheedan su'aalo weydiyana walaay ku jibaabay madaasan qoraan isma qoro korbeentisu kor fadhiwaan qofka weyn waa ku walaay koro ku kasay maskan diiska jaraan laakiin ma qoro kor su'aalas madaasan ma ila raas jawaaban qoraas intaham la galaa ilki leeyaan marka waa maalin waloo id ahmiidan leeyahay in qoraalka qofka la fahmo qof walba oo aad wal faan siyaasa kood inaad qoraalka bilaawto waay markaas kadiba wal faan si korto marka sida oo ustaad xasan bale sheegay aan wali qabay aha agaasimaha khayra la siiyaa waqti gaaban oo naftarkaan aan in sheegay laakiin muddi maalintan ha dhawto oo kale in maalmo kor la diyaar garow mailer haysu mikrofoona la gaada dhalinyaro oo volunteer ee la dira xaafado la gala maalinta qoraalkii akhrisku leera dadka naftarshu ogaadan la ki dhirigeli eedan faylata taa oo kulanka oo nanta ka weelnay leen hayn laakiin meelo kale lambi leeri idan faylata maalintaas oo maalin weyn si leen ku weel waa maalin oo id qiimo leh warbu waa wal oo is xasuusintii leew waxyaabaha oo la is xasuusiyo dhan walaanka qiimo badan u tahay
sababtoo ah nolol bini'aadamka taabadaastan walaa qofku bini'aadamka hadii akhrisna kasaan qoraalan kasaan nololis wal badan ku dhiman kalaayay marka insha Allah maalin wiin waaye dadkan inuu ku buraarjiinan marka sa xusuusinan yaan inuu ku baahni wasaaradda meel raayis wali kale samayti guxood iskoolku samayti meel raayis dad seedaha in wali ku cusada lahayn agaasimaha iyo tiimka ee wal barashada in meel raayis dhalinyarada wal barati ee u naftarkan nanadara wuxuu tiyaal badan ahayna dadkan un wal barnaan akhriisi qoraal oo beeslaanay barnaan meel iyo ka jeenan xilliga dawladda dal sheegay wal ku daba guuru jiray dadkan oo u wiin fadhiya ay ka fududaanay laakiin macallinka dal rooga oo ka bariye u soo jiifal ku guuray maalinka u soo jiif yel ku guuray heraabtu suun raadki uu ka guureen arahay ku dabseeday iyo boo degan waa ku kooyba la ilaaha illa ankar gabeeg iyo kooyel eray waana may leeyahay xilligi saas leeyahay laakiin walbaradi geek murooga Soomaali ulaad iyo usub muroogan dadkii oo geey kas rooray iyo dadkii geek dadkan oo dhan tabarlay waayeen oo jiilan walbarashan fadaan mal arag oo kan baadid roog oo loodo la jara hadii aad arto walaal ka baray wah aniga halka hore leeyahay eray lan diidan ma leh laakiin habkii oo nanis deeyay fadi yalla waas inji marka insha Allah ini unun wal badan dhig badan iyo wal badan iyo abaabul badan galnaa noofada eedan ma sidin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marsan een waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad u jecel wax barashad macallin u soo ahaan jiray Cabdiaxiis Xasan Maxamed lafti kareen een waan u bogaadinayna een wuxuu dhiirigeliyay wax barashada een waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed ma kaliya koofur waxaan ka turjumeynaa maadaama baahda wax barashada nahay u bad walbo dhalanay qof walba weyn tumar haado ama ragaado waa inuu wax qoro waxna akhriya een anoo macallin amaanaya ayaa waxaan iri maal ilmig weyn murum ma bale misal ay banuura ilmig banuur ah ala ilmu nur wajaludullah een maal ilmig weyn murum ma bale misal ay banuura mugdigo himil lishdaw dawaad miiraw maalin kitaab meeriyow mudunga leeyah mahad eebu maalin sabare ma maal min jiisow magis jeey malin laadeyow miilhu madhakaw magis jeey eena as efan ahaan marka ma soo noqdo wasaaradda waxbarashada waxay leedahay eena awood ay ku socodsiiso hawsha akhris qorista waxay diyaar u tahay inay wado hawshan eena waxaa ka go'an wasaaradda waxbarashada inay u heeliso qof walba oo dhasha laga soo bilaabo xilliga nuujista ee qofka ubadku markuu dhasho waxbarashada kaliya dadku waxay u maleeyaan qofku markuu 6 jirsado 10 jirsado 8 jirsado ma wasaaradda waxay waxbarashada waxay daba taagantahay ubadku markuu dhasho xaqiisa iyo save the children markii ayda ay kala soo bilaabayso ubadka wuxuu xaq u leeyahay in la nuujiyo dambarta 12 xudur bay ka difaacayso wasaaradda waxbarashada way daba taagantay weynu controlaysa markii la gaaro xilliga ee cunuga uu u baahan yahay in goob nadiif ah la seexiyo in uu helo xaqiisa oo ah in magac fiican loo bixiyo in uu helo hooy nadiif ah in uu helo waxbarasho koor waa inuu hela warqada dhalashada iyo sugnaanta hadhowdi dugsiga markii la geeynaayo ardaygaas waa in warqada dhalashada iyo sugnaan asoo wata deedkiisa loog yahay wasaaradda waxbarashada ay gacan ku qabataa waxayna sameysaa ubadkaas waxbarasho u fidisaa oo ah deeq waxbarasho waxa weystan dadka mar walba in lacag laga qaado laga ma qaado heelinta ayaa waxa ka ah mid go'an akhris qorislaanta oo ka jirta oo baahday ayay kaga hortagtay wasaaradda waxbarashada hidaayada tacliinta sare ee waxayna diyaar u tahay inay sii wado hawsheeda waxay sameynaysaa barnaamijyo badan oo ku aadan literacy sida loogu hortagi lahaa een waxaan ka rajaynayaa wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan dowlad goboleedyadaba in carruurta Soomaaliyeed computer wax lagu baro een ay noqdaan kuwa literacy gooda aanan ahayn qalin iyo buug wax loo qori kaliya waa inay noqdaan kuwa computer wax ku qoran waana in bugaadina dhammaan jumlad islaamiga een akhriska qoraalka een qof walba may ka salaamay mansabkii maqaamku iska fadhi ee run ahaantii eeda wasaaradda waxbarashada iyo een hoggaanshee bamay buuha eedan kuma hadnagaana inii casuunta een barnaamijkan een eedi eeda liin ku hadali akhriska muhiimadiis iyo may leeyahay bulshada may leeyahay isfaadidu san leey
هدي أنا ماي بواها لما كلمة كؤرة هرت آية الله سبحانه وتعالى يتل ما مس اقرأ باسم ربك الذي خلق آية داس أو إيه آية إنكهريتي أو ماي بواها قرآن لهدجي ما دام ماي بواها كهذا لاس أقرنته ماي ملوك فهمان إني وإن أمة القراءة أمة أو ماي لراي والأقرنت إني ماي بواها مهمة سيدته والآخرين والباب أو وحبرشاد لها كجراوي وحبرشاد مركا أهمية هي قفكان لت ويكون درجني والميل رأي غني عن التعريف هو إني لقاحة كدقتهم واي ساس درادية وحبرشاد ما أصلاً أها والآخرين هدي أنا لما أريك وأرى فائدة أو ما يبواها والآخرين يلت والآخرين فائدة دي ما يبكو كأها مسكح القفك بين آدم كه يا ما يبواها كرياس إن ما يغنينا عارف ما تهان مركي ليرة إني exercise جرك قفك أمباهني exercise كاس ما يجرك كين كساعدي إني ما يبواها عارف ما تشي نفعل هذا إني ما يبواها جركنا أود لها كذلك أغرنت ما يبواها يا أنا ما يلاقي إن عقلقة أما ما يبواها مسكح ذي ما ينقطع exercise ينقطع قفك ما يبواها أغرنتيس the more قفك أس أخري إن بدن أس أخري ما يبواها ما يكوك فايل هذا المسكح اللي سمعناها مسكح والغبط شيء بدني هلمان شيري أو ما يبواها قف دلني رأي أو كريان مسبواها مسكنتك وهذا قفك مرك واحد برشاد واحد آخرين تعلمه مهمة ده سالت مهمة دي اللي تما يكلوكم مدها وهي بعها تبلشده كبددي عذر ذم أو هايبرتنشن كي ما يبواها أو استرس كي ما يبواها سايكولوجيكال بروبلمز كشانو إيد ما ين يراي كره واحد آخرين هذه ما يبواها والآخرين كبدد قصوين فر بدن هذا أخري إذا والبدن هذا دراسيت ما يرى ذي بريشر كما يبواه النفس داس كسارنا يبلشده ذيك نجرت يا يرى ذي مركا عالم كلا قفل النول أو عالم كلا لفل جلو ينقى داس ساس درادية ما يدري مس استراحة يدري مس هذه تصار أهم حتى قفك هندور مدد بس إني ما يبواه والبدن أس أخري ما يبقى كهلاي ما يلاقي رايوس هندور ما بدن كهلاي ساس درادية واحد برشاد مهمة بدن يا ما يبواه لته ما يلين كباهنيا إني ما يلاقي راي آخرين تأيد لين بدي تصالحها لا آخر يجرا إددا لا آخر ما يلاقي رايوس بوغاكتا بوغير يا ما يلاقي رايوس أولاد لهن كذا ما مهم أها مكتبة قفك ما يبواه مكتبة وين لين يوس نسجنه جروج كما يلاقي رايوس مكتبة ير هذا كسوب بدي مركي جروج هذا بسداسة design ka adhaa guru dhisaas xitaa in ma ilaahay aad ka darto qayb oo wax akhriin ee may buu ah link tala galaw in aad ka darto eeda may buu ah muhiim inta een aabaha ii hooyada ii kulli meelas la kulmo qof walba buu jeeyaa qabsada daqiiqadooyin fara badan may buu ah la shaal mashquul lan walba iswal akhri marka eeda arintaas may ilaahay muhiim inta markii uu fiirina midalan dadkii may buu ah salaf ka hay raaymadi hore eeda wal akhri jareen برشو ما يلاقي حتى مركي ما يبواه سولي أما مسؤول يقلان ما يرى جرينا ما يلاقي رايوس قف كلام ما يراينا آخر ما يبواه كتاب كاس إنتي يوز مسؤول كجرا ما يبواه لسي آخره وزين الدقدة كده كان سده تايم شو سي ما يلاقي رايوس والآخرين تكهاي مركا والآخرين تاس ما يبواه مهمة دسالت تنكلا حتى حلق الروح سيلف استادي ولا لراو وحبرشة أوقف كيس جاي وسلي إني ولا نسبة een may buwaa markii aad wal akhrinta badanta yaa may buwaa wal isbarow kaana eed may la raayso in badanaade marka qof walba oo eed wal akhriya qofka kale ku hormarsanaade een may kalo ka dara lahayay een maalintan la xusaw qaabka oo liin xusaw inii naftirshe walaa wal ku bedela een wasaaradda yasa sanjeediye inii liin ku weelna qaabkan traditional ka oo un horey han baranay linisko yaayo mar walba may la raay dadkii aqoon yahanada haa ilay la hashiriya ama dadkii markaas elite academic elite dadkii haa ilay in la hashiri iyo lay hatana ma ilay raay walanis sheegan yaani markii communication kala ku hadalaw dadkii audience-ga ee target ka inaad gortway dadkaada la hadalaa soo fariintaadan wada yaani ana may taweey fariintan oo wax akhrinta dadkaa inta fadheedi ma ka dareerto because dadkan waa dadkii oo academic elite-ki oo bagaaladan haayo marka dadkii iyo ka dareerta samay buuha andeert waana impact oo positive ee ku dhalada may muhiim aha in may la raayo qaabab kale oo bulshadaas liin deersi kor oo wacyigelin amal ah in la soo biyo tusaale ahaan hadii wasaaradda waxbarashada maadaama ay barnaamijkan hor wada soo biyo korto in madaris tusaale ahaan la seeda
intii maalintan la handeerna marka madaaristaas ardayda waliba elementariga inkoo fasalada inkoo hoosey may buu ah liinseedo dadka markaas bilow ku wal akhrinta ka ah may buu ah kilib yallaha ku qaado abaalmarina yar liin diyaariyo la hasiyo meelas may buu ah la ka dhirigeli then may buu ah kilibyadii bulshada la ka dhaxfaafi iyado projector ahaan inta may buu ah la ka jeedi dadka la casuma may buu ah ka jaran awlaad yar yaro markaas ayti madaris birshoola ku weedi ada somehow ini may la iraay qaabkan walaal ku bedel eeda may la iraay san jeedi lahay taas qodobkow san kale oo hanjeedi may buu ah may kale oo hanjeedi dhaqanka oo bulshada iney ilaalsatay lagu fadeen bulshada dhaqan shee may koow ku aha luqadii sida may la iraay dadkii horey tilmaameen luqada maayga ini may la iraay walbadan la ka hormariisay tusaale ahaan dugsi hoose dhexe ana maya ka qaaday xamar dugsi hoose dhexe iyo sare marka markii may buu ah iskoolada la dhigado wala gabayada la neen dhigaw may la iraayo gabayo eed rakiik oo adago may buu ah macaani mufradaat sho ama erayaalka may buu ah dhowti lu kubiya waxta qof ka sidii iska fahmay eedan adag diyo marka gabayadaas may ka qorniina lahjad oo may buu ah maxaatiriye oo weliba eedan si adag saas daraadii may liin baahanya dadkan may liinayoona dhaqan leeyin dhaqansho may buu ah gabayo badan ana aawkay markii aan la roogmay midalan ku dheegi jiray mar badan oo akhriyaw gobayaal oo may buu ah baadiyihii us markaas ka noolay la ka tiri oo af maay wa ma dalika wal maktub oo musajjal oo diiwaanka qoran ma ah marka may liin baahanya ini may la iraay intii aan dhugna dadka may buu ah may hanbadahayna miyiga waxa ku guuraay baadiyaha waxa ku guuraa magaalada la hanbadahay marka may lu ku yaabe in dayacaad badan kooyto dhunta may la iraay faqaafadii dadkan lahaayeen hadhow marka qof xifdii balwaay waa in la quraa marka may ogdiina xilligii hore nabiga kaleey salaatu salaam quraanka kariimka ma qornahay laakiin fi waqti uthman ibn affan radiyallahu anhu ya may lu ku cabsaday in may buu ah quraanka waa dhun may la markan fikir oo may kooyay in quraanka laha jamci zamankii Abu Bakar inay hayay in xilliga Uthman hayay Uthman xilligii sheetaway marka may liin baahina in may la iraay uneen dhaqanka keen intii uu san dhugna xillisku saara gaar ahaan wasaaradda may la iraay wasaarantaasay tii mas'uuliyadada isku saarta samay la iraay liin diwaan galiyo oo bulshada markaas ay tan haysadaan waxbarashada akhrinta maadaama asalan ay tahay may la iraay hadaay may la iraay may la tilmaamay in percentage ka oo literate ka in aid may buu aan yari oo saddex meelood may la iraay ismeel lay may buu literacy ga deersisini rate literacy rate ka xadiga may la iraay dadku wal akhriyo oo adults ka wiliba qaan gaarka in aid aan yari wiliba may la iraay iyadoo may buu saddex ku meel lama meelba may buu dadka qaan gaarka oo Soomaaliya wal akhrintiyo wal akhri korn hatana haan walan akhri korna saddex ku meel lama meel balaan wal ere marka may meel isku ida balaanta ee may la iraay ismagalka in gaab wing may buu difference wing in dhuxoy dhanaga may la iraay wal akhrinta ee may buu wax barashada yoona marka may liin baahanya in may la iraay wax barashada oo haweenka ee diirad walbadan liin saar oo liinka dadaala al ummu madrasatu in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raqi marka idan mahad santiin wali eed farxad aan lahaa in maalintan oo maalinta aalamiga oo la raaw wal garowka ma akhriyowka runtii wasaaradda waxbarashada weynayta waana runtii dadka xusuusida eeda muhiimnaanta marka ma hadiyana maalintan tan ay maalin oo aalamiga ah way runtii waxbarashada kaalin weyn ku jirta walinka ma hadiyana dadaalkaas oo lagu galay agaasimaha iyo wasiirka iyo agaasimiyalka kale dhamaan baad waxbarashadan kama hadiyana runtii wali waa in wala akhri walna la qoro wali ku horeeyay in wala barado marka adoo walan walan baran walan akhri walan qorn wali waa wal ma akhri korto marka taasi in horta hoog la saara soo jahilnimadana liin ku gudubo marka dhaniga hormarka wali waa ki hoggaamiyaysa in la wal barato taas wali waa ha guud ahaan kuwada dirdarmaana saaso kale wali fadayaa maalintan tan ay oo aalamiga 8 September san ku duunaata guud ahaan bahad waxa barashada in intii lindeerna ku hormaalamo oo yahay ka fuulata sanad kasta
in la sameeyo wacyigelin oo baawurtu makarofano la kihiri oo dadnaada ee meel rahay magaalada Landar lan sheega dadka oo wala baradahay in dadku walaan baradahayna markaas nafti oo bagaabka ka jaran si yoon ogaadaan muhiimadii leeta arrimo wasii iyo horta wasaaradda wali waa agaasime taas ayaa waan kiin sheegana waan in way fadaanay arrimo iyo haytii dadar galay guud ahaan si bulshadu ku bata waxa barashada horumar badan yaan ka dirta heligaasi maalinta oo hafladana yaan wali waha madiye la goobadaw in tuulooyinkii haafadihii oo host community-gii barakacyaashi dadkii ritaanka hayeen oo dalka meelo jooyo oo gohootan jareen in la naska ka weero inta kooyan hafladda ku qayb galan in dheegan muhiimadii la tiyo ogaadan marka taasiin yana talajeedin oo kaleedu markaas oo arimo yo hayti ee wali la sheegay 74 ee olole miyiga leeray dadka in lambahay macallimiinta la ku guuray la sheegay marka hadii oo heligaasi wali jartayna wulaadan oo gaalaysiyaan lankii oo far Soomaaliya la baray la roob in gaalawa way la aaminsanay la sheegay marka geek in waan lanka gaalawaan arantii ay tii muhiim tahay dadka idan fahansiin wali wali jaray dad oo madon in la gaalawaana in lanka gaalawaaneen og waan hatan may waan arantii gaabku ku jaran jaran arimo yo hayti idan meel raay muhiimad gaar ah la ta agaasime way guud ahaan Soomaaliya iyo dunida dhan uu ka hanbaliyay maalintan oo aalamiga ah marka adiyo wasiirka iyo bahad waxa barashada dhamaan hanbaliyo idan maasantiin oo bilaa in dadka ka gubaabida akhriska iyo qoraal waxyaabaha inta weyn oo dhinac wax barashada lagu sameeyo way maayba kumid ata wacyigelinta wa maalintan qiiba ku ata maalintan oo kale in isku baraarajin maayba antun ku hanbaliyay fadayeen bahd wax barashada gaar ahaan maamulayaasha iskuulada oo daily oo arimo noo ay ku shaqeeyahay waana iyo door muhiim ah ku qaadadahayaan baabiinta oo jahliga ah wasaaradda wax barashada iyo arimo iyo ku dowladsa waana si oo langhala umad oo iyo dhanba walbarati iyo mayba ka taamahay tahay in guud ahaan bulshada in ka geysida goobada wax barasho iyo wali biyo ka helayaan meelaha qaarkood oo si free ah waxyaabaha kalena ka guda jira kaliya meelihii suurta gal waayt in ay deero waayt oo dhinaca access kama ahay anta badan guud ahaan deegaanada koonfur galbeed kuwada shaqeeyahay iyo intaasay iyo ku dowladsa waxbarashada firqiyada shal duwan iskuulada ama xeelada shal duwan iyo baahida waxbarashada oo kastay ku fiiriyaasa mayba la qiyaabaha in oo dadka oo yar yaraanta walaal ka bara lankii oo soo yari walbarad waay marna baahdana ma in kumaaramo in is walbarad haddana mayba la galay in iyo dadka daade naftiyo oo wala bara iyo uliba programii horumarineed oo arimaha ku saabsan ku guda jarta mayba xafiisal la establish gareey la raw early childhood early childhood meena jameeta in lanka u soo dugsi quraankeena barado wax barashada maadigana u soo barado iyo programi oo lanka saw programidan mududan dambe uu ku shaqeeyani iyo nafti oo AB ga iyo saameeyaa dadka daadiyo oo horambada tii in wax barasho noocaas iyo helna marka guud ahaan may buuha dadaalada kaliya wasaaradda ma ka kooban may ba qayb ku ataa in bulshada maalmoono oo la ku gubaabi ya may dhaliyaasa iyo wax barashada in la diyaar garoobi lankii wax barashada lan hal lahayd in guriga ka jara marka si dadka oo guriyaalka han ku bahan wal barashada iyo in in bahan ya muhiimadiyan in kala ta maalantun tan oo akhriski iyo qoraalka lanka hadii isoo walna quraana walna akhriyana waa waxyaabaha oo dunida horumarka ku reebo marka taas daraadii ya mayba ka dadaalahayna in arimahaas noo aasaasay oo kala guda gala guud ahaan dadku khudbadooyin shajeeriyeen waxyaab badan ya la taabadi oo aad muhiim ah sidoo kale
مكتبه او ميلا رهيب بلشيد والك اخري سداسة مكتبه بدن او غارة هاند مدل كدغه خدغنا جرا يو ارمو سيلو كدولو اسكول ليفل هير اسكول اير ميل محكمه لان دياريه جرت او اسكول بدن او وزاره وخبرشد يا كهرغليدي انيو ددك او وخبرشد يو هلان منهجدي اما ستاندرد كي وخبرشه او ددك غودهان لرهلهاي انيو لان دياري iyo waxbarashadii oo waxbarashada high education kan ka soo ana oo iyo deegaanada iyo ka helahaayaan deegaanada dowlad goboleed koonfur galbeed antaas oo dhanba mayba hortaban inta oo jahliga may jira aragta raasa oo lahajadi ama luqada maayigi sidoo dhablan hoosi waa gudiilan diyaar ya jira waxyaabaha mayba kumid inta aan baahan oo in inzuulna wasaaradda ku dadaalahayta inay oo dadkii oo professorialkii deegaanka ku jeedeen iyo oo ilmujo kaashadaayaan shirar kala duwan in deegaanadu la qabada waana list order gray door muhiim ah oo kala tii wasaaradda waxbarashada arimahaas noo aas oo kale marka iniyo qiib ku nagata maadaama uu hadda ka wada hadlayna oral shay muhiimadii usniin leeysa daradii laakiin may bajarta nafti waxyaabaha la barado anta badan lanka madii usual qora waxyaabo dhiri geliyo oo waxyaabahaas iyo dhiri geliyo in jiido in la hala taas daradii waa dadkii meelo farsamo gacanta la ka barado una un sameeyay oo lan diyaariyay wasaaradda waxbarashada in ay ku faa'iideysan lanka inii markasta walbarada muhiimad yeelataa marka adduunyada hadda may marahay tahay tusaale ahaan hadda madalan fiiri dawladda dariskan ah Ethiopia oo kala waa waxyaabaha farsamada lanka soo tiifeedka oo kala dadka may arhayna waa ardada jaamacado ama tacliinta sare 180 qaabno agaas ay gudbaayaan waxbarashadii xeerasho ah marka kiigan kuwiin oo bulshada oo lunku baahanya yamay beeta iniyo naftana lankastoba oo lanku ku dambeey in iniyo iska gabaabiyaan door muhiim ah ku qaadan mashruuciidan hata oo waxbarashada la ka hirgeliyo may baan biyahaynaa terminology bar ama baro mashruuciida qaar may baan biyahaynaa waa educate a girl yeelmay lama anaata horta lan kasto may baan lan ku baahanyay door bulshada isku leey in lan wal bar waayidi hore madii lambar bardhiga iyo hadda meelaha la marahay may bani muuqda higsi fayla oo dhinaca waxbarashada guud ahaan oo la han wada jeesadi wasaaradda doorku iyo kulanta markastoba iyo diyaarangata iniyo iibto oo bulshadaas iyo ku caawida seenlinki higsida lahay laakiin haddii markasta fursadii waxbarashadana adeh hela korta ama in sheego korta in fursad waxbarasho jarta yeeda dadka ka waayaan oo oda muhiim ah waxbarashada yeeda may dhiliyaasaha in fursadaas ay sidoo kale faa'iido lagu faa'iideysan marka markasto oo uu waxban dhikaana ama guud ahaan uu ku shaqeeyana ba may ba kibiiri giliyaanaha dadka iniyo walbaradan iniyo aan dhagaagan inii waxbarashadii limba madalan fiiri haddii isteedada kala ama gobolada oo maamul goboleedada inii jiraan markastaba may bal ka tartamay bulsho kasta adada tiradii dhunto may bal ka abri koraha adada ardaydii hirab kasta ku bahaas
haddii una ahna tusaale oo tiro deera shan milyan iskuulladan oo dugsi sare ana ku bahan siddeed kun ama afar kun weli meelo maynayn ku muuqda tirada walbarashada ambahaas inay eeda yartaa tusaale anka filan mayba ku ogaado kortaha inay naftiya taasna aan hayna walakin jaba tirada markasta kor raasa fasalada siyeedad hadda oo state-ka madal la barbardhigay ka sanadkii hore tir likun iyo wal ku qaadnay sanadkii hadan ka dambayayna tir 7000 ah majara markasta may muuqdo kor muuqdo decrease ma muuqdo laakiin may meel oo wali ku bahana tirada la fadaay iniyo iskuulad aan bata oo wali eedan hoosay haddi goobo oo waxbarasho la aan la ku sheega ama goobo in ku waxbarashada aan helana wasaaradda markasta ba goobahaas assessment ka soo biyaas mayba ka dadaalaysaa inay xarun oo goobo waxbarasho la ka hela waxyaabaha la develop garay mayba ku mid ah mobile teaching dadka oo guurguuraga oo kan wareegay inay oo fursado waxbarasho oo lanka soo ABA oo mobile teaching la raaw inay helan waxyaabahaas oo dhan guud ahaan hadii dadaaladaas la moojiyo mayba ku mid ah in dadka hata oo adeegyada la dhawaay goobo jooyo hun ku tabna degmo kasta oo secondary ilaahayna hata wasaaradda mayka oo ku hirgeliyay ta iskuulo dhisme oo dugsare primary waa as askii boo yoon lagu caawiyo macallimiinta iyo aqabidi waxbarashada iyo madaasay guud ahaan la baahanahay waxyaabaha kale culture-ka ama historical waxyaabaha la qorahay oo guud ahaan asad aan la state-ka gobolada oo kale kumid ah taas wasaaradda marnaba malku jeefana laakiin mayba aan baahanna oo qoyahan kan oo state-ka ka jira in waxyaabaha u saxay oo qoraa oo wasaaradda naftii hal wadaaga si aan nagata documentary xog wasaaradda haayo guud ahaan lum ku faa'iiday bulshada kala oo ka dhagan deegaanada Koonfur Galbeed muhiimadda geeku leeto inay oo lugu hela tirada guud oo walbarashada dadka oo anbahow inay hanay korran sanad kun sanadyey muhiimadda iyo guud ahaan waxay gelintaas una isla qaadaan naadiga akhris qoraalka iyo tiimka waxbarashadaas oo wacyigelintaas ay ku lug leh oo wasaaradda oo doorkii lahayd ee ku lug qaadahay mandate-kaas ay yoon ilaahan dhawaayaan in dadka wal akhriyan waana la ka dhiirigeli hadii lanka wal akhri waay us muqdi ka jar muhiimadaas ay iyo arimooga say lagu shaqeeyo oo juhudiyadaas ay nadi kibiyahay oo dhinaga waxbarashada iya mayba ka tusaasaha mandate-ka oo ama halbeegida oo dhinac oo dawladda Koonfur Galbeed mayba angataha priority koowaad in la sii waxbarashada guud ahaan bulshooyinka inay ku faa'iideystaan waxbarashadaas ay oo lungwada simanyi dadka oo hindhoolayaasha hataa waa parallel teaching wallahi Roger dadkii oo dhagoolayaasha iyo waxyaabahaas oo dhan oo in waxbarashadaas la simiyo guud ahaan iyo ku qayb qaadan lam kasto oo muwaadinka aan dhaladi in waxbarashada aan simiyo lambanku ku xaq lahayn iskuuladaana xataa may la diyaar yahay dadka naafada ah oo qaab iyo oo disability-ga ah oo aan aboodan in iskuulada iyo saado karaan awlor wasaaradda mayba ka fikiraysaa in iskuulo gaar ah la sameeyo laakiin taas daraadii ku dhaladaas walaalanka soo discrimination taas mayba lagu aansay in bulshada dhabtii walka barada koran oo iyo la arro inclusive education waxbarashadaas guud ahaan iskuulo qayb qaadlo marka waxyaabahaas oo dhan may dhiliyaana ama oo muhiimadda vision kaani ma yaa education oo dhan in uu dhan uu wada istaagna oo lanka jeeka wal gordo lanka walan gordaana in bar wasaaradda in ku sugno mas'uuliyadda saaran oo lankasta
ilmigana lanka hadii oo beesi wal yar gaabo wal ku qaado kunaa ku saayan laakiin ilmiga ma kunaa ku soo waa keen ziyade muhiimada ama farqiga dhahay may baataa naqus mikiidiyo ilmiga keen ziyade in aad la mar bar dad badan iyo waqti badan iyo tibbi in bulshada wax barashada ku noqon qaada taasina geeku amal in kuma had iliya waana ka dhiri geliyaan waxyaabaha oo in nahni dhawaayaan iyo mayba kumid aha in macallinkii intum oo jahligan dhondad ku saaray in bulshada geeku hor qiimeey dartay in aan aragda waa meelaha uu hadda dadka ka tooga inuu kumidato ama macallinka geeka hadii macallin la qaado bar iskuulkii ku tabo marka taasay iyo may buuha ilaanka in uu shaqada in bulshada jahli ku biyahay aan hayn us inay surnaan wal buuna ee madaasay la qaaday laakiin bulshadana iyo ogaato ixtiraamkii laakiin maalin lahayd dib la han laga ama la ka buraaraga in oo waxyaabo badan oo muhiim ah u sahay Lancaster doorka doora kulay doorkaana may baafadaana in uu ku wada qayb qaadana ciidanka mahsantii id Allaah ee hafladan uu qayb galay oo maalintun geeka in iska kooyni oo in haata waa maalin markasta ama sanad kasta ha galaasu langa dad xusuusi lahay wal kasoba wasaaradda waxbarashada may baataha waan anteegantaha maalintu imaala moogay oo waxbarashada bulshada dhiri geliyo ama bulshada lan sheego in isoo oo kale hoos waa dadka aqlan aan saaxib ah inaan isku weera waan ku qayb qaadada idalala idii jeeg fursad aan heli in iyo maalintu in hoosta mar lamaad iyo mar saddexaad aan ka hanbaleeyaan guud ahaan bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo aan ku ka hanbaleeyaan in lan wada dareero akhriski iyo qoraalka eediyada ma sentin guud ahaan barnaamijka gaarka ah ee aan ku hadlaanay maalinta hooska caalamiga ee akhriska iyo qoraalka adduunka yaan taaga gabagabeeyna barnaamijkan oo galan weyn ku jeestay wasaaradda walbarashada hidaha iyo talanta sare Koonfur Galbeed Soomaaliya yana soo wiin qaban qaabaday taas oo yahay qayb galan masuuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed agoon yahano macallimiin walku dhaka u jaamada ee magaalada Baydhabo iyo ururada bulshada oo yana door weyn ku qaaday sidii u xusilaayeen munaasabadan oo eeto caalamka ku weyn qolobta dadka wala akhriyo iyo wala qorawna iyo eeto maalintii siyaadka September sanad walba dhulso gudaan barnaamijkan taa gabagabeen barnaamijka walba sa toosa sanad dareeray ana Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Tolman isina kama santeen fiirsadawka barnaamijyada iyo wararka ku baaw telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.